بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن هلكان واكينا قدبض وقدور كرون وركة دهور وحا كاميدا قرح وقن وكدع اي حارون تدق مدر من الرقود اي قبل كشب اللذة دحي ciidan ka dawladda oo maanta gacanta ku dhigay deegaanka Horle oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in wiilkiisa la soo taagi doono maxkamad ku taala dalka Turkiga xilli uu shil gaari ku dilay muwaadin dalkaas u dhashay cudurka shuban biyoodka oo ay u geeriyoodeen haween iyo caruur badan oo ka dilaacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose maxaa ka dhaqan galay shan si qodob ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor sheegay kalfadhiga baarlamaanka warbixinaya inuu kaga helay shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay deyntii muddada dheer lagu lahaa Soomaaliya ee laga cafiyay madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda IMF iyo World Bank kadib deyn cafinta Soomaaliya KNN oo booqasho ku tagtay isbitaalka Laasareeti oo mar lagu daweyn jiray dadka dhimarka la waa warbixin ayaan kaga helay Hamas oo sheegtay inay weerar ku dileen askar ka tirsan militariga Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo wajahaya eedeymo la xiriira musuqmaasuq wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig marka la dhuhur wanaagsan waa qamis taariikhdan waxay ku beegantahay 14ka bisha 12aad sanadku waa 2023 warka dhuhur waxa soo saaray Axmed Maxamed Ibrahim waxaana wada jir halkaan uga akhriinaya anigoo Ifraax Ahmed Hussein iyo Cabdi Saciid Baraade u diyaar garoobay qodobadii aad maqasheen aynu ku bilaawnay qarax xoogan ayaa ka dhacay xarunta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe dhinaca kale ciidanka dawladda ayaa maanta gacanta ku dhigay deegaanka Horle oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe Abdullahi Botan xidig ayaa warkan faahfaahinaya. Faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax ka dhacay gudaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayay Al-Shabaab ku xireen gudaha degmada sida gudoomiyaha degmada Runirgood uu xaqiijiyay warbaahinta kulmiye. Qaraxan ayaa sababin wax qasaara ah. Wararka laga helay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidanka dawladda iyo dadka deegaanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii ay isaga bixeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ka hor inta ay isaga bixin magaalada Al-Shabaab ayaa horay u kaxaystay shacabkii degmada iyaga oo ku amray in magaalada ay isaga baxaan sidoo kale ciidamada isbahaysanaya ee xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale isku fidiyay deegaanada hoostaga isla degmadaasi ciidamada ayaa wali howlgal la amni xaqiijina ka wada halkaasi sida uu warbaahinta kulmiye u xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe Muxiidiin Maxamuud Kulmiye qaraxan soo dhacay ee ciidamadii oo dhigeen ilaa ka badbaadiyay wax dhibaato ah kama dhicin waa sareeyeen oo ka dhacay meel wadada iyo guri talas oo ah oo labadaba dhigeen ciidamada waxa kuma gaarin ilaa ka badbaadiyay shartoora iyo dhibaatoora hadda saacadan aan bilow ka soo galnay oo saddexda ka hor u dhacay marka waxba heerar kuma gaarin ilaa heerar ka badbaadiyoona fiicanaan wadan ku joognaa waan gartay gudoomiye marka hore intaan gudaha loo galay degmada baaris lagu ma sameeyn miya oo min ma baaris hadda isoota ciidamada lagu galay oo hareereeyay qolada miinada intii isan soo gelin ay dhacdaba qolada miinadu hadday ku jiraan miina beeshka hadda lagu jiraa marka intii diyaar garowgu lagu jiray ka qaraxday isla si waxayna ku galiyeen sida loo sheegay ka degdegay wada kasta ku ligaayeen ciidamada ay ugu diyaarayeen marka ilaaha naga badbaadiyaba waa naga hortayna meel oo nala jirto hadda meeshan kaala hadlaa xataa waxay ahayd oo wadada ay maray marka ilaahay waxba naguma yeelin baarista oo miinada iyo qaraxyadii hadday socotaa qoladii miinada hadday ku jiraan hawlgalka waxaa nagu maqalaha weyba dadka qaarkii ay noo sheegeen in qarax uu qasaaro geystay maxaad arintaas ku xaqiijileen ma waxa qeydina waa khasaaro uu geystay ma jiraan waxa ka dhacay bartamaha degmada Runirgood xarunta degmada marka nagaana joogna waxa ka dhacay dhibaato ma jiraan shartooda ilaahay hadda nabadda ku joogan ciidamadu shacabnimo joogna shacabka iyaga hor u qasaarayo waxa ku jira dalka ma jiraan oo shacab
qabashada runir god ayaa timid kadib markii howlgal ay ku qaadeen ciidamada dawladda ee kuwa mucuusleyda oo maalmaha dhaqdhaqaaqay ka waday halkaas. Jimcaale Axmed Maxamed oo kamid saraakiisha hoggaaminaya howlgalka ayaa u waramay warbaahinta kulmiye isagoo shaaca ka qaaday in wax dagaal ah uu ka dhicin magaalada isla markaana ay gudaha u galeen degmadaas. Radio kulmiyada ma tuntaa degmada Roonigood isbu wixda gacanta lagu haya hadda xarunta degmada dhex taaganahay daacadana ku hadlayo marka insha Allah ilaahay noo fududeeyo qoladii nabadgelyada ay noo ka carabeen marka haddana isbu wixdan gacanta ugu heena degmo xarunta degmada yaa agaarkeed masaacada soo socda hal tuulo kaliya dhamaan waxa kale gacanta lagu haya inta kale gacanta ku jirta meel yiraahdo filolojab iyo meel yiraahdo hooli labadaas meelooda kaliya ka dhamaan inta kale gacanta lagu haya iyagana insha Allah taala taala soo socda gudaha gacanta ku soo dhigana maanta marka la wareegada tuulooyinka aad ii sheegtay iyo walba degmadaba ma dagaalad kula wareegteen oo dagaal aad ku gashaan mise si nabdoon ayaad kula wareegteen way ka carareen shan nabdoon kula wareegmay wax dagaal kama dhicin fadhiga kama dhicin uguma isa sugin qoladaana walba nabadgelyada shacabka ee dhibaateeyaan ma ahanay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ma tahay garabsanayaan isla socdaan waa soo socdaan markay maqlaan bay ka sii carareen ma sugaan marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda oo deegaanka oo iskaashanayo ayaa si buuxda gacan ku hayntay hadda gacanta ugu haa runid god dhor jeer sidaan dawladda gacanta ugu dhigtay kadibna dib looga soo baxay marka muxuu kaga duwan yahay wareegida maanta aad uma tahay uu ka duwan yahay maanta wuxuu uga duwan yahay aan dib looga soo laabanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay si garba simana ay ugu jiraan magaalada waan gartay waxa la xasuusan yahay markii shabaab deegaana iskaga tagayaan in shacabku ay hore u ka haystaan marka moogu tagteen ruudgood dadkii degnaa maya dadkii way joogan laakiin hadda saakay inaan soo socono markii ay maqleen dadka waxay ku amreen inay ka xaladaan magaalada ka baxaan laakiin hadda magaalada ku soo celiyo wayna shabeelada dhexe ayaa kamid ah meelaha sida weyn loogu la diriray al-shabaab kadib markii lagu bilaabay wajiga koowaad ee dagaalka ee hormuudka ka tahay dawladda dhexe kaas oo dhul ballaaran looga qabsaday kooxda al-shabaab. Madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wiilkiisa la soo taagi doono maxkamad ku taala dalka Turkiga xilli uu shil gaari ku dilay muwaadin u dhashay dalkaasi Turkiga sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim. Isagoo la hadlay wakaaladda wararka ee AP ayuu markii ugu horeysay ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dilka uu wiilkiisa ku yadeysan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wiilkiisa uu san ka soo cararay Turkiga kadib markii uu shil gaari uu ku dilay muwaadin u dhashay waddankaasi Turkiga kaasi oo ka dhacay waddada weyn oo Istanbul ku taala. Waxaan intaa ku daray madaxweynuhu inuu kula taliyay wiilkiisa inuu dib ugu laabto dalka Turkiga oo uu hortago maxkamadda maadaama dacwad dil ah ay ka taalo horeyna maxkamadda dalka Istanbul ku taala ayuu amartay in la soo xiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi uu siiyay wakaaladda wararka ee AP ku sheegay in wiilkiisa uu 40 jir ah isla markaana dhaqtar yahay oo ku sugnaa goobta uu shilka ka dhacay maalmo kadibna uu ka soo tagay Istanbul. Waxay ahayd shil ma uusan cararin waxa uuna qabsaday qareen arrinkaasi awgeed ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin xilligaasi wax amar ah oo lagu soo xirayo. Xilliguu soo baxay wiilkayga goobtiisa ganacsiga ayuu u soo baxay iyo ganacsi kale uu leeyahay ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yunus Emre Joger oo 38 sano jir ahaa ayaa ku dhintay Istanbul 6 December 6 maalmood kadib markii uu jiiray baabuur uu watay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo marayay waddan mashquul badan oo ku taala Istanbul. Maamulka Turkiga ayaa amar ku bixiyay in wiilka uu dhalay madaxweynaha la xiro lagana mamnuuco inuu u safro dibadda. Kadib markii uu dhintay darawalkii mootada watay balse wararka qaar ayaa sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kooban kadib kaga soo tagay Turkiga xilligaas oo la soo saaray warqada lagu xiriyay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysiga ABC-na ayaa ku yiri waxaan rabaa inaan fursadan ugu faa'iidaysto inaan tacsi u diro qoyska marxuumka oo aan garanayn si aan ula xiriiro. Waxaan la wadaagaynaa murugadeena maadaama uu ka dhintay wiilkooda waana ka xunnahay khasaaraha gaaray qoyskaasi ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dadyo fara badan oo ay ku jiraan dhalinyaro ku shaqaysata mootooyinka ayaa mudaaharadyo ka dhigay Istanbul iyagoona dalbanayay in wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu wajaho maxkamadeynta dilka Gojeer.
war goor hore la baahiyay ayaa lagu sheegay in gaariga uu watay maxamed xasan sheekh maxmuud kuna galay shilka ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Wararka ka imaanaya degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in halkaas uu ka dilaacay cudurka shibin biyoodka kaas oo markaa soo riitay dad badan oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Inta la xaqiijiyay waxa cudurka shibin biyoodka u geeriyooday caruur ku dhow 20 halka sidoo kale ay ku jiraan dadka geeriyooday laba haween sida ay xaqiijiyeen goob joogyal ku sugan degmada. Dadka ku sugan Walaweyn ayaa sidoo kale sheegay inay sii kordhayaan marba marka dambeeya cudurkan saameynta uu ku yeeshay deegaanka ama degmada Walaweyn kaasi oo dad badan saameeyay. Wararka ayaa inta ku daray inay san jirin wax dawa ah oo lagu la tacaalayo shuban biyoodka ee yaalla gudaha degmada Walaweyn maadaama hay'adaha samafalka ay ka howlgala halkaasi ay ka shaqeeyaan arrimo kale oo isugu jira gargaarka bini'aadamnimada. Waxa ay dalbanayaan in marka dawo lagu la tacaalo cudurkan la gaarsiiyo dadka ku nool degmada Walaweyn si xal loogu helo cudurkan saameynta ku yeeshay dadka ku nool degmadaasi. Maamulka degmada Walaweyn oo aan la xiriirnay kama aanay hadlin saameynta cudurkan ku yeeshay dadka ku nool degmada Walaweyn, sidoo kale xiriirna aan la sameeynana kama aysan jawaabin. Markana maxaa ka dhaqangalay shantii qodob ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor sheegay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya? Warbixintan waxa inoo diyaariyay wariyaha Saciid Cabdiraxmaan Cali. Waxaa xalay soo gabagaboobay hannaankii deyn cafinta Soomaaliya oo muddo ka badan 10 sano soo jiitamayay, waxaana uu qayb ka noqday guulo isdaba joog ah oo Soomaalida u soo hoyanayay maalmihii dambe. Horey waxaa dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay qaadista cunaqabateyntii hubka oo 130 sano saaray dalka. Ku biirista dalladda bulshada bariga Afrika ayaa sidoo kale ay dowladdu ku guuleysatay. Waana guulo saddex ah oo wax ka yar 20 cisho laga gaaray caqabadihii ugu waaweynaa ee haystay dalkan. Dhinaca dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guuleysan 2 qodob oo iyaga laga rabay oo kala ah dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaana 25-kii bishii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in labadaas qodob ay ka adag tahay saddexda qodob ee laga sugayo beesha caalamka, kuwaas oo kala ah ku biirista dalladda bulshada bariga Afrika, qaadista cunaqabateynta hubka, iyo deyn cafinta oo xalay ugu dambeyntii Soomaaliya laga cafiyey lacag gaaraysa 5 milyan. Madaxweynaha oo dabayaaqadii bishii hore furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka labada aqal ayaa waqtigaas waxa uu ka codsaday in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka si looga gudbo caqabadaha horyaala dowlad dhiska Soomaaliya. Sanadkan aan joogna waxaa jirtay 5 arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. 5taas arrimood, 2 ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, 3 ka mid ahna beesha caalamka ayaa iskale go'aanka gaarista. Laakiin beesha caalamku si ay go'aan u gaarto howl badan oo go'aanka gaaristaas ku saabsan aan qabanaa. Haddaan idinla kaftamo, maanta 3 beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon. 2 annaga go'aankeeda aan lahayn, 2 annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan shabaabka xoreyno. Qodobka 2 oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku meel gaarka inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa malaha. Maanta dastuurka gacanta noogu jira, annagaa iskale dalka gudihiisaan uga tashanayna go'aanna uga gaarina. Soomaaliya kalama raysan karto waa isla raysanay ama waa isla jirinaan. 3 caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community aan ku biirnaa, 7 madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay meel aan fadhiyay ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaran soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliya la soo qaaday oo maxaa kore meesha la soo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliyo. Laakiin wixii oo naloogu hili lahay, asbaabtii naloogu hili lahayan sameyn. Waxaa noogu xiga 2 kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabteynta hubka. Bisha December ku wada jiraan, bisha December oo raawlteeda usbuuca ugu horeeyo cunaqabteynta hubka dhammaanay insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yiraahdo. 3 inay inta naga soo dhammaato annaga aan ku weyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahaay sharaftaba meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay Soomaaliya waxa ay kaga dhigan tahay in lacagta intaas la'eg laga cafiyo saameynta dhaqaale ee dalkan uu ku reebanayo iyo waqtiga uu soo jiitamayayba.
برفيسور شافعي الشريف او اهد قاليهن برتي علمي قاس كنفع اللوضع شرطي سرعي الله صعود عطل دولد الصومالي كو اتكاتي اني شقالي سيسو شقالي غيت كالو كردي تاسو شروضها اي كمدي هيدي اين دين عدين انت دقالها اين تفوميشن لغو سمينا اين الحتي شقالك اللقادة كذين بغن اي صوم برتي اين عاد لحساب تنكا اين سيستم كماليد ودنك الهجاجيو اين اين ها صعودن ايا اوحي احايا وحيا وحا الله وقباحنا اين صومالي اي سميسو اين دبحال انت نواء اي سميسي دوات دار او كوي طوانك صناعة اين وحكري سيستم كينا توسيا ملان كينا نعشو قادس تيبسين تا لحساب كان كرعان مقضبتهم فان عاكل السبب تكينتي ان انولي فريكا قدنين قدبادي لقر بيسو مالي دا ايا هادي بحورين تا دالكا اياد امستركا دستور كعاقب دا هوريا الله ايا ان لقا قد بكرين ايان وحكا ويديني حرس ايمانو كفالو دا امان كي سياسة دا Soomaali waxa laga rabay dhamaystirka dastuurka la dagaalanka dumarkan AS group labadii qodobo ugu fudeyd in marka loo feeriyo xogaha culays ku jiro ayaa Soomaalida laga rabaa dawladda naftirkeeda wax isku qaldaysa sidii aniga ila tahay dhamaystirka dastuurka ayaa qodobo xasaasiya la hor dhigay dawladdu waxay ahayd qodobada xasaasiga iyo dhamaystirka dastuurka inay loo kala dab qaado hadii hadda la dagaalanka nimankan ama amniga dalka ay xoog saarto waa qodob aan leeyahay ugu guuleysi karta kadib qodobka dhamaystirka dastuurka kadib dib loo aado oo qodob xasaasi ah ku jira oo ragga mucaaradka ah ay meel ka eegayaan state-ka dibadda state-ka hadda qof ka socotay la soo afkaro laba qodob lacag xixiyo koonfurta markii loo jeesto dhinaca koonfur galbeed oo kale markii xaalkoodu nidaam yahay dara laba qodob lacag xixiyo fiisadahaas oo kale Soomaalidu waa ka xamaasadnay xamaasadahaas oo kale dawladdu waxa ku aadiday aniga ila qoomo baasha farsamo laga eego Soomaaliya ayaa soo martay marxalada kale gidisan dastuurka iyo dagaalka lagu la jira al-shabaab ayaana soo socday in muddo ah marka la eego labadooda kala horeynta iyo kan u fudud in ay qabato dawladda ayaa ah dagaalka maleeshiyada al-shabaab ay kula jirto wax ka beddelka dastuurka ayaa waxa uu saameyn ku reebanayaa awood qaybsiga dalka oo Soomaaliya ay wax ku qaybsato nidaam 4.5 oo horey u degsatay kaas oo in badan laga soo shaqeynayay sidii waxay u qaybsan lahayd Soomaalida in laga guuraa hina ay aad u adag tahay waqtigan shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay diin cafinta Soomaaliya loo sameeyay xilli dunidu ay ka cafisay Soomaaliya deymo badan oo lagu lahaa muddo dheer waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanay go'aanada ama go'aanka Soomaaliya looga cafiyay deyntii lagu lahaa hor dadka aqoonyahanada oo dhaqaalaha yaqaanaa sheegi kara laakiin ka maadaama wadanka oo wax hormar ay u tahay dhaqaalihiisana ay furaysaa aad u soo dhaweeyneena waana ku faraxsanahay hadda ummad Soomaaliyeedna hanay waxaan jecelnahay wadanka dhaqaalihiisa inuu kor u kaco mideeda kale waxaan ra'yigay ku biirina dadka dhahay hadii deyn la cafi looma baahna in deyn cusub la qaado oo jiilalka cusub lagu cusleeyo oo sanado kadib aan dhahna hadana deyn labaad la cafiyay waxa loo baahan yahay wadankii uu isku tashto oo noqdo mid asiga wax dad deymiye oo noqon mid mar dambe u baahdo deyn oo noqdo mid asiga wax soo saari karo oo isku filan deynta nadii waa la cafiyay deynta meesha lagu qaatay xilliga la siiyay muhiimad waxa la arkaa laakiin deynta cabdi Soomaaliya ay saaragtay inuu la cafiyay Soomaalida deynta maanta in kasta waxa ay cid laga cafiyay cid cafis soo leeyahay laakiin deynta baarlamaanka madaxda deynta la cafiyay anagana ma arko sida loo arko deynta la cafiyay hawlka banaadiga doonana iyada iyada oo aan waana ka faraxsan shacabka Soomaaliyeed meel ka sii rugaama taageer siin in aan soo dhaweeyna waa farxad aan u tahay taas waa badalka dadka laakiin hadda Soomaaliya deynta laga hadlayn lahayd Madaxweynaha dawladda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxda IMF iyo World Bank kadib deyn cafinta Soomaaliya Farxaan Maxamed Xuseen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kula qaatay xarumahooda magaalada Washington ee dalka Mareykanka Mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda lacagta adduunka iyo bankiga adduunka ayaa ugu mahadceliyay doorkii guusha taariikhiga ahayd ee dalkeena ka soo hoyay barnaamijka deyn cafinta sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay filla Soomaaliya madaxweynaha ayaa mas'uuliyiinta kala hadlay sidii hay'adahoodu ay mar kale Soomaaliga u garab istaagi lahaayeen xaqiijinta himilooyinka dhaqaale ee u degsan
tayeynta hay'adaha maaliyadda kor u qaadista dakhliga iyo maalgashiga caalamiga ah ayaa la raaciyay qoraalka ka soo baxay filaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa laga caafiyay deyn dhan 4.5 bilyan oo dibadda looga lahaa kaasi oo shalay soo gabagabowday kadib markii IMF iyo World Bank ay ku dhawaaqeen deynta Soomaaliya loogu lahaa dalka dibadiisa ayaa markii hore waxay ahayd 64% dakhliga gudaha ee 2018kii waxayna hadda noqotay kaliya 6% dhamaadka 2023ka deyn caafinta ayaa fudayn doonto helitaanka ilo dhaqaale oo dheeriya oo muhiim ah kuwaasi oo ka caawin doono Soomaaliya xaqiijinta dhaqaaleheeda yareynta saboolnimada korna u qaadi doonto shaqo abuurka sida lagu yiri bayaan ay wadajir u soo saareen World Bank iyo IMF deyn gudista Soomaaliya ayaa waxaa kala bixiyay IMF ayaa bixisay 343.2 milyan halka hay'ad kale oo ka shaqeysa horumarka ay bixisay 448.5 milyan sanduuqa horumarinta Afrika ayaa sidoo kale bixiyay 131 milyan deyn bixiyaal kale ayaa sidoo kale bixiyay 573.1 milyan iyo dalal iyo ganacsiyo kale ayaa sidoo kale bixiyay 3 milyan deyn bixiyaasha kale ayaa waxaa ku jira naadiga Paris iyo sidoo kale kooxda iskaashiga Carabta. KNN ayaa booqasho ku tagtay isbitaalka Lasareti oo mar lagu daweyn jiray dadka dhimirkiila. Wariyaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warbixintan inooga diyaariyay. Tan iyo markii ay burburtay dawladda Soomaaliya, waxa soo badanayay dadka dhimirkiila ee loogu la tacaalayo goobaha caafimaad ee Soomaaliya. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaana lagu la tacaalayaa dadkaasi. Lasareti waxa uu ka mid ahaa isbitaalada dhimirka ee shaqeyn jiray waqtiyo fog. Balse burburkii dawladda ayaa sababay in isbitaalku uu gabaabsi galo adeegyadiisa caafimaad, waxaana dib loo howlgeliyay 2017kii. Isbitaalka Forlanini ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku socda qalabeyn si adeega caafimaad oo dhameystiran ay u helaan ku dhawaad 100 qof oo dhimir kala oo isbitaalka ku jira hadda. Isbitaalka Forlanini waxa uu dhisan yahay ku dhawaad 100 sano, waxa uuna hore ugu shaqeyn jiray qaybaha cudurka daacuunka qaybta TB-da, haddana waxa uu ku shaqeeyaa qaybo lagu soo kordhiyo ay ka mid tahay qaybta dhimirka ragga iyo dumarka iyo qaybta qaaxada. Qaybta dhimirka dumarka ayaana weli waxa ku socda dhismo. KNN ayaa booqasho ku tagtay halkaasi, waxaana indhaheen ay qabanayeen isbeddelka ka jira xarunta isbitaalka Forlanini. Agaasimaha guud ee isbitaalka Tiktoreso Faaduma Cabdi Macu ayaa ka warbixisa marxaladaha kala duwan ee isbitaalku ku shaqeeyo. Professoressa Dottoressa Faaduma Cabdi Macu, ahna agaasimaha guud ee isbitaalkan Forlanini, dadkana ay u yaqaanaan Lasareti. Qaybo ka mid ah ay furan yihiin, qaybahaas oo ay hadda ka mid tahay meesha aan fadhino, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo la furi doono goor dhow, qaybta dhimirka iyadoo dadka lagu daaweeyay ay jiifaan rag, maalinlana u yimaadaan rag iyo haween oo bukaan socda, oo lagu daaweeyay dadka qaba murugada, walwalka, walaaca, fekerka, isla hadalka, daroogada, dadka isticmaala, waalida iyo dadka isla hadla. Iyadoo siyaaliisa agaasima Tiktoreso Bocorina waxay nagu soo wareejisay ina soo tustay qaybaha kala duwan ee isbitaalka ee hadda ku shaqeeyo, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan oo ay ka faa'iideystaan qaybta MDR ee Sheebaarka Qaranka oo ay yaalaan Sheebaar Tayle. Qaybta dhismo waxaa noogu socota qayb kale oo cusub oo loogu talagalay haweenka dhimirka iyagana sidaasoo kale. Waxaa jirta qayb nutritionka la dhaho oo nafaqada la dhaho oo ciyaalka yaryar nafaqada lagu siiyo. Waxaana jirta qayb kaloo la dhaho MDR TB, waxaa lagu daaweeyaa dadka TB-da 6 bilood laha iyo dadka TB-da 2 sano MDR oo iyadana ay free tahay daaweynteeda. Isbitaalkan dhismo badanaa ku soo socda, insha allah biidmillaahi kariim waa dadaalaynaa sidii qaybaha oo dadka oo dhan ay u baahan yihiin looga heli lahaa. Ugu karinay raashin, xoolana u qalnay peeshinadii jirnaa oo ragga ahaa oo dhimirka ka jirnaa. Agaasimo ku xigeenka isbitaalka Maxamed Jacfar Cali
ayaa isna dhinkiisa soo koobay shaqooyinka bulshada Soomaaliyeed ee u qabtaan waqti xadirkan oo ay ugu horeeyso qaybta MDR-ka sheebaarka qaranka ee qaaxada sidoo kale qaybta secretary-ga oo raga iyo stabilization center-ka iyo qaybta dhismaha project-ka hadda socda oo ay donor ay ka tahay Italian Cooperation Agency implemented partner ay ka tahay UNOBS oo laga dhisaayo qaybta dhimirka haweenka oo gaba-gaba marayso oo sanadka soo hadda dhalanaya Argentina in xariga laga jaro sidoo kale waxaa socda oo arwaagaysimaha inaan maxaa liiraahda ay ogeyd talooyinkeeda iyo maxaa liiraahda aan ku qabanay oo ah qaybta hadda ay joogno oo aan ugu tala galnay maternity iyo pediatric departments oo ah halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho markaan aqbaaraadka dibadda guutada qasaam ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 askari oo yahuud ah ay ku dileen magaalada Shujaaya ee ku taala Gaza guutada qasaam ee militariga Hamas ayaa sheegay in dagaalyahanada ay ciidamada Israa'il ku bartilmaameed sideen xaafada Shujaaya ee magaalada Gaza kooxda ayaa war ay soo dhigtay barteeda telegramka ku sheegtay weerarkaasi inay ku dileen ugu yaraan 10 askari oo yahuud ah guutada qasaam waxay sidoo kale sheegtay in ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen 4 taangi oo ay leeyihiin ciidamada Israa'il taangiyadaasi oo ah nooc loo yaqaano Mikrafa iyo 4 kuwa xamuulka qaada ah oo ku sugnaa deegaanka Sheikh Ridwan ee magaalada Gaza ugu dambeyntiina aqalka Kongreska Mareykanka ayaa u codeeyay in la bilaabo baaritaan rasmi ah oo lagu soo eedeeyay xilka qaadis lagu sameeyay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo arrimo ku aadan in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo kiis la xiriira musuqmaasuq uu ku lug yeeshay sida ay aaminsan yihiin xubno ku jira xisbiyada ka soo horjeeda xukuumadda aqalka ay maamulaan xisbiga jamhuuriga ayaa u codeeyay in ay ansixiyaan baaritaanka kaasi oo lagu baarayo in Joe Biden uu ku lug yeeshay arrimo ku aadan musuqmaasuq isaga iyo sidoo kale wiilkiisa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in arrinta isku mashquulinayaan golayaasha baarlamaanka Mareykanka ay yihiin arrimo waxba kama jiraan oo waqti lumis ah loona baahan yahay in ka shaqeeyaan danaha Mareykanka guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda kulmiyeen waa naga inta maanta.